hal mar muuqaalka ila fiiri. cusbada waxay soo saaraysaa si fudud waxa jirkaaga ku jiro. dad badan baa markay gacmaha ku qabtaan oo lugaha ku qabtaan xanuunkooda banaanka u soo baxaa. badana dad caadiya intay i yimaadaan markaan lugaha ugu shubo kadibna meesha isku bedela. maxaa yeelay cusbadu waa mucjizo rabbaani ah. cusbada aad u jeedaan aad arkaysaan inaba caadi ma yani wax alaalo wixii jirka ku jira sida hadda iyagu ay sheegayaan si rabbaaniga bay dhiigga iyo lafaha ula falgelaysaa kadibna xanuunkii ayay banaanka u soo saaraysaa. cusbadaas iyo hal saliid ayaa waxaan kula dardaarmayaa walaal kaste oo ka cabanaya 5 calaamadood ee hadda aan soo wado insha Allah taala. midda koobaad haddaad leedahay subax markaad soo kacdo cirbaha oo aad ku xanuunaya, sidoo kale murqaha oo mar walba ku xanuunaya, kala goysyada oo mar walba aad ka dareento yani xanuun badan sidii calciumka inuu ka dhamaaday, garbaha oo culays fara badan uu ka saaran yahay khaasatan yaa u malaysay off ku hayso ama inuu qabow kugu taagan yahay. sidoo kale haddaad dareemayso mar walba yani jajab aad u fara badan, cusbadaas lugaha ku shubo ama ku qubayso kadibna markaad lugaha ka soo saarto cusbada yani sogosaan soo qaad ama sharbaado laba qaada ku shub kula xiro. waxaa jirta hooyo maalintii u qaaday gabdho ay dhashay ugu tiri dhammaan way isbedeleen gabdhihii oo ooynayaan. mid kasta markaan lugaha ugu shubay gabdhihii caadiga yahay guriga joogay waa ooynayaan. cusbada xaqiiqo weeye wixii xanuun jirka ku jira way soo saaraysaa. waa lagu qubaysan karaa, qofku u marsan karaa, maxaa lugaha ku shuban karaa, yani gurigaad ku rusheyn kartaa. dad fara badan oo guryahooda sixir iyo balaa lagu dhibaateeyay ku shub bal uma soo dhawaanaysa insha Allah. dhirta ay ka samaysan dhir aad u qaali oo dhir aad u daran weeye. maxaad sameynaysaa marka? cusbada khaasatan waalidka Soomaalida waayeelka iyo hooyooyinka Soomaalida jilbaha iyo lugaha iyo meel kasta ay xanuunayso sidan tan samee. subaxii oo kale soo qaad ama habeenkii markaad sii seexanayso haddaad waalid tahay oo hooyo tahay baaldi soo qaad biyo diiran ku jiraan 3 qaada ku shub ku walaaq lugaha gasho 30 minutes 40 minutes markay kuugu jiraan lugaha kala soo baxdid saliida hadda kuu soo baxday murqaha iyo dhabarka iyo lafaha iyo kala goysyada iyo in allaale intii ku xanuunayso ku masaajay si fiican ugu daliig kadibna ku seexo. subaxii fiir markaas aad dareento haddaad dhihi weydo meesha insha Allah maartay yani xanuunka waa laga siibay ama ilaahay xanuunka uu way kaxay waxaan filayaa wax ka daran baa ku haya waxaan kuu sheegayo. okay marka habeenkii ku masaajay cusbada lugaha gasho. dadka marka cirbaha ka cabanayo dad badan waxaa jira markay subaxii soo kaca aad u malayso ciribta inuu musbaar yani kaga mudan yahay. maxaad sameynaysaa? 2 qaada soo qaad sogosaanta ku shub kula xiro guriga ku dhex soco marka 1 hour 30 minutes 40 minutes ku dhex soco. ilaahay idinkii haddaad 1 week sidaa wado lugaha ku xanuuni jiray iyo cirbihii iyagana waad ka raysan. markaad sogosaanta ka saartana bisharda saliida marso. xagaad ka helaysaa? walaalaha Minnesota jooga durdur baad ka helaysaan, labadaba durdur baad ka helaysaan. walaalaha Nairobi joogana lamarada idin soo baxay Muqdisho lamarka ku soo baxay Hargeysa sidoo kale insha Allah taala Allah idinku shaafiyo. milixdaas qof yar iyo qof weyn waa ku qubaysan karaa. saliidana dadka weyn baa loo marin karaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.